isaaq adigoo ah baad isaaq kale guursatee ogaadeenkii belmee medaawade kusoo dhowow barnaamijkeenna laxay iyo libaax anugu magac darnay daawade sideed u dhali kartaa ilmo laxay ah ama libaax ah dhalaankeena dhalan doona sidee looga badbaadin karaa laaynimada haddiibase adigu aada caruur dhashay daawade sidee loo kubcin karaa garaadka gurboodka hadda guryahaynoo jooga labolabaa loo wada socdaaya lamaane kasta siday u dheli lahaayeen caruur aan meelna ka liigayn oo libaaxyo ah laxay iyo libaax midka aad la haysaan kala doorta lamaane haddaad hanu leexin siduu ilmahaagu libaaxa haldoorka ahliyeygu xagaaya iyo libaanwado khayrla siduu ku ahaado barnaamij labeenla imika ila laaso ama balaxay dooro imika iska laabo waynu wada ognahay in ilaahay dadka ugu deeqo ubad maskax badan balse daawada adigu ma rabtaa in aad barato tab iyo xeelad qodobo qoran oo la raaco iyo habka loo dhalo ilme laxaya ama libaaxa jawaabtaadu daawada haddii ay tahay maya hadaawan wakhtigan aha iskaga luman barnaamijkana halkaa ku dhaaf balse haddii ay jawaabtaadu haa tahay dhegayso oo dhig u yeelo dhegahana u fur barnaamijkan laxa iyo libaax barnaamijku waa barnaamijkii siraha nolosha oo isniin kasta uu baahiyo horyaalka warbaahinta soomaalida ee horyaal t v mowduucuna waa laxay iyo libaax oo ka kooban shan muuqaal ay iyo libaax waa barnaamij ka kooban shan qaybood oo aada u gaagaaban qayb kastaana waxaan ku eegi doonaa saddex dhinac haddii alla idmo oo kale ah qodobka koobaad cilmiga caafimaadka genetikiska ama cilmul wuraatha afka soomaaligana lagu yidhaahdo hiddeside ama hiddeyaqaanimo haddaba guurka qaraabadu waxauu sababu noqdaa in ilmuhu u nuglaado saamayn taban ee la kala dhaxlo waxaanu afar jeerlaab uga halis badan yahay waalidkiisii dhalay iyo awowyadiisii hore dal iyo dibadba isguursiga qaraabadu mar kasta uu soomaalida ku sii bataba waxaa la bata dhalashada carruurta dhimirkoodu aanu dhammayn ee loo yaqaano sbalndisk iyo cilaajyada lagu dabiibo dadka waaweyn oo waayadii dambe ku soo batay geyiga soomaalida maalin dhaweyd hadalan maqlaya xanuunadan waalidii hidayaashii xanuunadan waa dadkan isku ehelka ahee wax su wada ah ee isguurguursanaya ayaa kor u kicinaya ba layidhi lambarkooda guurka soomaalidu waxaa uu badnaan jiray qaraabo iyo kolbo labada qabiil ee odwadaagta ah haddaba isguursiga qaraabadu ma wax soomaalida uun u gooniyabaa mise caalamku ula qabaa laxaynimada laatiin amerika bartamaha africa waqooyiga hindiya jaban iyo sbain heerka qaraaba isguursiguu maraya boqolkiiba toban kuwait boqolkiiba shan iyo konton suudan boqolkiiba lixdan urdun boqolkiiba afartan iyo masar oo ah boqol kiiba soddon dadka ka qayb qaadan doona waxaa ka mid ah dhakhaatiir ku takhasusay cilmiga caafimaadka iyo wariyaasha horyaal t v wiilal iyo gabdhaba oo u heelan horumarinta bulshadooda iyo ka hadalka halisaha kusoo foolla bulshada qodobka labaad dhaqankeenna suuban ee soomaaligu muxuu ka aaminsanaa arintan waxanay cambara leedahay intaanubad kariiri oo kaliyo buuran sidanla keligeyaan joogayhay kenady door balse isagu wuxuu isku difaacay canabey maanka doorsamo iyo ciladda keenta waalida iyo maskaxda aan cilmigu gelin

haddaba si aad uga fogaato laxaynimada ubadka waa inaad ka guursataa qabiil shisheeyahaaga ah si aad u dhasho ilmolibaaxa dadka ka qayb qaadan doona waxaa ka mid ah gabada haybado ismaaciil cumar geelle waanu idin siinaysidaa darteed waxaannu leenahay waa irir samaale irirka xamar joogabaan ciisaha u aroosaynaa sidoo kale dhaqankii soomaalida waxaa ka mid ahaan jiray xafladda arooska <laughs> in laga qaado heeso dhammaantood wada duco ah sida laaga <laughs> roob helay cusubkii ka lagaciri lala raacay indharsinu obaa heeso dhammaantood wada duco ah oo loogu ducaynayo lamaanaha isguursaday oo gurigoodu noqdo guri negi guulow ka yeel casrigawaxaan maqli jirnay u kaca caruuska u kaca waxaa haddaba isweyddiin mudan qarnigan dambe aroosyada dhaca maxaa loogu heesaa maxaase ilaahay u aqbali karaa saacad ay samadu furan tahay heesaha loo qaadana waxaa ka mida xaasiderbiyada ha jiiro dee miyaa garanaya iyo istakfurulla intii aan ku jeclaa oo dewa an kala yaacno ladnaanku waara iyo iyo caruuska u kaca iyo soo may jiri jirin iminka waxaan maqlay tiyo heesihii laga qaadayo earoosyadii qodobka saddexaad diinteenna islaamku maxay ka tidhi dadka ka hadli doono barnaamijkan ama ka qayb qaadan doono waxaa ka mid ah culummo carab iyo cajamiba isugu jirta guurka aabbaha iyo hooyada way waraafadu hidduhu hiduhu waa wax qofka ku abuuran culumada ka hadashay mowduucan waxaa ka mid ah muftigii culammada masar sheekh shacraawi kulma ibtacada nawcaani i ma alukuura wlnuusa ai awia iaay iyo ibaax waa barnaamij ka kooban shan qaybood dawde haddii shantan tallaabo aad qaaddo ama aad fuliso waxaad tiigsan doontaa tafiirla tilmaamsado taya leh haddaba horyaal tv isagoo ka jawaabaya baahida bulshadu u qabto wacigelinta barnaamijka waxtar kale horyaal t v waxauu si gaara iskaga xil saaray sidii loo yarin lahaa <laughs> heerka laxaynimada daayarta ee xadkaha goosatay qarnigan cusub ee koobabaataaad jawaabo hufan oo la hubo ga laabtuna ku qabowaxaidiin hayaa horyaalka warbaahinta soomaalida ee horyaal tv rmskaabogohryaal t